wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo qayb ka mid ah warbaahinta ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka reer Soomaaliland isagoo ku hambalyeeyay sida sharaf leh ee uga qayb qaateen doorashada codbixinta madaxweynaha shanta sano ee soo socda Soomaaliland maamuli doona oo looga dareeray guud ahaan dalka Soomaaliland 13kii bisha November 2017ka sinintii ee bisha ahayd 13ka waxay noo dhacday doorashadii madaxweynaha aynu muddada badan sugeynay. Waxaan mahadis ka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay diinta Islaamka, nabadayna siiyey, talada toosanayna waafajiyey. Waxaan halkan bogaadinayaa oo u mahad celinayaa dadka reer Soomaaliland oo dhan, gaar ahaan dadkii codkooda bixiyey sidii wanaagsanayd ay u soo baxeen, nidaamka u ilaaliyeen, nabadda u ilaaliyeen, u samreen, ay codkooda u dhiibteen. Waxaan xusayaa guddida doorashooyinka, ciidamada amniga, taageerayaasha xisaabta, madaxda xisaabta, maamulada degmooyinka iyo gobollada sidii wanaagsanayd ee mid waliba uga soo baxay xilkiisii. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay shir jiraayid oo habeenimadii xalay ee qabteen goob joogayaasha caalamiga ahayd oo ay Soomaaliland ku hambalyeeyeen doorashadii ka dhacday. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa xusid mudan iyana oo mutaystay in loo mahadnaqo goob joogayaasha caalamka oo tegay lixda gobolba si ay markhaati uga noqdaan geedi socodka iyo nidaamka doorashada. Waxaa runtii farxad leh in xalayto war saxaafadaday sii daayeen goob joogayaashu ay caddeeyeen inay doorashadii noogu dhacday si nabada oo xora ay noogu dhacday guud ahaan. Inay markhaati noo noqdeen waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa iyana mudan in la xuso oo loo mahadnaqo dowladihii iyo hay-adihii gacantii naga siiyey doorashadan iyo kuwii horeba. Doorashadani habkay noogu dhacday waxay wax badan ka bedelaysaa, waxay wax badan ka bedelaysaa halka caalamku ka taagnaa arrinkeena iyo xiriirkeena. Waxay muujisay bisaylka dimuqraadiyadda Soomaaliland, waxay markhaati ka tahay qarannimadeena, ayay markhaati ka tahay. Sida aawadeed waxaan ugu baaqaynaa caalamka inay tixgeliyaan rabitaanka, horumarka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland oo u xaq sooraan. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.